أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي وين إسكو رمميل بأجوكتان جمعة وناكسن عشرة ذنين دمسترنينا سيدا صعود ستين وتراذين سنتين إسكديك maantaynu ka bilaabaynaa sentensiyada innagoo isku dhex wadayna labadoodaba bismillaahi raxmaani raxiim Ali is coming to school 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 Ali wuxuu ku socdaa iskoolka Ali wuxuu ku socdaa iskoolka Ali wuxuu ku socdaa iskoolka Ali yati ila almadrasa Ali yati ila almadrasa Ali yati ila almadrasa Omar kicked the ball Omar kicked the ball Omar kicked the ball halkan waa ed waa past tense marku present yahayna ing marku future yahayna will kicked Omar kicked the ball Omar wuxuu tuuray kubada Omar wuxuu tuuray kubada Omar rakal al-kura Omar rakal al-kura Omar rakal al-kura It is raining day. It is raining today. It is raining today. Roba da'aya manta. Roba da'aya manta. Fi matar il-yom. Fi matar il-yom. ونقدر نقول اليوم ماطر. مثل نقول manta roba da'aya. Roba da'aya manta. Markalin ku'ishana, bismillahi rahman rahim. Ali is coming to school. Ali is coming to school. Ali is coming to school. Ali wuxu kusu'da schoolka. Ali wuxu kusu'da schoolka. Ali ya'ti ila al-madrasa. Ali ya'ti إلى المدرسة علي يأتي إلى المدرسة عمر kicked the ball عمر kicked the ball عمر kicked the ball عمر kicked the ball عمر وحو توري كبدة عمر وحو توري كبدة عمر وحو توري أما لاضي كبدة عمر ركل الكرة عمر ركل الكرة عمر ركل الكرة It is raining today It is raining today It is raining today روبا دعيا مانتا روبا دعيا مانتا في مطر اليوم في مطر اليوم في مطر اليوم انت سينك سو غب غبسن انا 10 كيني وحايد رجينا يقولي برواقه اي بشبش اي عثمان وناكسن عباده صوبن سومالي هل سعاوي مير بجوكتان وحبرشو سيده لو كل حوغ رون يحي وخي لا اسكو دامو هل اس ود عاويو قفل بوحو جعل يانا ان شاء الله وهلا يا لكن اولا اسكو كلسونو اديك خيرنا او كلسونو صدح وحبان جعل ان شاء الله وانا فلين دون هدي الهي رهدو باذن الله اولا وانا ورشد دو كسميا سوماليا نمبر 1 لانه دد كساك ورقبتان تجارتينا دوين دعي وحرخيسي ددك او كينا ومد سوماليا دوي استهشا شانتا سوماليا اني هلان دو wanaagsan dawada dawada ka dambayso
dawada tiilaha ah alxamdulillah number labo adduunka dawladaba milyaneere ciidda ka badanay leenahay innagu hal milyaneereenu leenahay nin la yidhaahdo ismaaciil axmed wuxuu leeyay shirkada wall remit iyo inta kale waa siyaasiyiinteena oo ataqaaniin oo lacagta waxay ka keeneen waa say carab iyo gaal wax uga qaadanayan si ay waddankooda sidii yaanyada u goobagoobeeyaan talabaad waa inaan yeelanaa 10 ilaa 100 qaari qur-aan oo la yaqaano shuyuukhda la yaqaano kaleeta ah sudees ilcajami saasoo kale waxaa rabaa dad soomaaliya dhallinyaro qof waaweyn rag iyo dumarba qaari-iin qur-aan oo macruufa biidnillaah iskaashigeenna waynu suubinaynaa 10,100 in alxamdulillah cadad weyna ilaahayna siiyey kuwaasna waa inaan subina haddii ilaah yidhaahdo ta kuwaad waa inaan la sameeyo warshad dawada aan sameeyo number labo waa inaad 10 ilaa 100 qaari qur-aan ama 5 ilaa 10 milyaneero iskaashigeenan ka suubin karnaa waa waddan qaniya ilaahayna siiyey saasaynu samaynaynaa dhammaanteen qof yar iyo qof weynba isu tageena iskaashigeena biidnillaah khayr aan dii rajeeyay cimri dheer iyo caafimaad qof walbana khayr suubso linaftaada wala dad kaleetaba khayr aan dii rajeeyna cimri dheer iyo caafimaad wassalaamu calaykum waraxmatullah